halkani waa suuq iibka xoolaha nool ee gobolnimada Hargeysa. Isku socodka dadka iyo xooluhu waa cidhiidhi, shacabka u helan iibka xooluhu ee saribadana waa mashquul. Salida iibka xoolaha nool ee suuqa gobolnimo mashquul badan ayaa hadheeyey. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa bal qiimaha ay maanta marayaan xoolaha nool ee Hargeysa iyo sidoo kale xaaladaha salida suuqa xoolaha ee gobolnimo Hargeysa. Wani waa ganacsatada ka ganacsada suuqa xoolaha nool ee gobolnimo Hargeysa oo telefishinka badda cas la hadlay, kana waramaya halka ay maanta marayaan iibka xoolaha nool. Suuqu maanta wuxuu marayaa meel wanaagsan buu marayaa. Wanka uu sareeyo wuxuu marayaa 650, 700 lagu marayaa, 550 inta adiga waa la siisanayaa. Sixirku aad buu fiican yahay, maasha Allah. Wanaagsan iibkiisu wax jaban male, waliba kaliilo xoolo waa qaali, hilibkii baa qaali garoobay. Nimca Ilaahay baa lagu jiraa. Seeladana looyar ballaaryaami doonaysa, looyar ballaaryaami doonaa seelada. Waa xiriir baa nagu tahay. Waxaan joognaa wasaga subax khamiisa, seelada xusbiga ee Hargeysa ayaan joognaa. Saaka iibka xoolaha neefka ugu weyn ee qaaliga ah waxaa la sanayaa ilaa neefka lambar wanka 800,000, neefka meel dhexe 600,000, neefka ugu yar 300,000 way jiraan. Iibka xooluhu saaka aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Adhigu wanaagsan yahay, waxa weeyaan qiimayaal badan baa lagu kala iibiyaa. Adhiga madaxiisu waa 800,000 buu galay, 750 ilaa 800,000 weeyaan madaxiisu. Nooca dhexe 500 iyo 600, 450 inta u dhexaysa weeye. Nooca ugu yaryar ee aligaarida jiqiiqda 350, 250 baa ugu hooseeya waxaraha yaryar. Suuqu waa nimco ugu wanaagsan yahay, adiguna si wanaagsan baa loo iibsanayaa. Dayladu way nagu yartahay, haa aad bay noogu yartahay, aad iyo aad bay noogu yartahay. Way xashiish weliba way nagu xashiish badan tahay, nadaafad bay u baahan tahay. Waxaanu doonaynaa saylada in naloo ballaadiyo oo naloo nadiifiyo. Waxaa dadka ka ganacsa suuqa xoolaha nool ee saylada gobolnimo ay ka cabanayaan cashuurta ay ka qaaddo dowladdu, kuwaasoona kaga qaadin xaruntooda balse ay geyso saylada ka fogfog. Dadkani dowladda baaq u diray doonayna in saylada suuqa xoolaha nool ee gobolnimo lagu keeno cashuurta, ayaa waxay yidhaahdeen. Halkana laga kaxeeyaa saylada weyn baa la geeyay, cashuurta saylada weyn baa lagu daabaqadiyaa. Waa kunnimadii adiga kaxeynayay, halkaasaa lagu wada xidhaa. Dabadeed waxaa la geeyay saylada weyn, cashuurta waanu bixinaa. Wax si nadaafadi meesha kama jiraan. Waxaan doonnaa in nadaafada halkan naloo hagaajiyo, cashuurtana naloo keeno, bartana laga qaado lagu cashuuro adiga. Saasaanu jecelnahay cashuurta. Haddii lanoo keeno halka iyagan raalli baanu ka nahay, waanu doonaynaa in lanoo keeno halkan. Xalaqa maxariis sawir qaadsan Aadan Axmed Aadan Madani, telefishinka badda cas, Hargeysa.